ciyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna, xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ayaa waxaan hor dhigay su'aash ah: goorma ayaa la aasaasay isla markaasina la yeegelelay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa oo ugu facaweyn idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla? Waana kun dadweynaha oo su'aashaasi si wada jira uga jawaabaya. Waa tahay halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland, gaar ahaan ganacsatada. Waxaan ganacsatada suuqa waaheyn magaalada Hargeysa. Waxaan jeclayn bal su'aashan ku weydiinaya waxa weeye: goorma la aasaasay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa? Taariikhdan jeclayn inaad ii sheegtid. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan horta mar kale Ilaahay baa mahadle saako subax isugu keenay suuq dhexdiisa. Aad baad u mahadsantahay wariyaha su'aashaasina. Su'aal aad u qiimo badan inaan ogaano dalkeena iyo wasaaradda xilliga la aasaasay waa shay aad u muhiim ah. Wali wasaaradda warfaafinta oo ah halka ugu muhiimsan ee ilaha ay ugu muhiimsan maanta Soomaaliland ay ku dhaqday tahay. Haddaan su'aashaas ku dayo jawaabteedu waxay noqonaysaa 900 iyo 50 magacaaga ku saxdhaa? Magacaygu waxa weeye Mustafa Maxamuud. Aad baan kaaga mahadnaqayaa isku tag. Aad baan waatay adoon anoo kaaga mahadnaqaya sidaad ii ogolaatay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa xilli maan la aasaasay. Taariikhdan jeclayn isku daydi. Waxa la aasaasanayaa 1977 ilaa meelaha wixii ka dhexeeyey adigu intii aan xorriyadda yeelanay wixii ka dambeeyey waan umaleynaa la aasaasay idaacaddiina. Idaacadaha kalena uu ka horreysay sidii hadda dadku afka Soomaali ku hashay idaacaddu ugu horreysay afka Soomaali ku hashay inagu aan dhegeysano ama mobilada ka dhegeysano ama ku dhegeysano rekoordadeenii hore. Hadda waa lel baxood wax walba soo saareen aan ka dhegeysano waan u maleynayaa. Laakiin waxaan eegayaa ilaa intaan xorriyadda yeelanay Soomaaliya 1960-kii wixii ka dambeeyey inaan la sameeyo aan u maleynayaa. In idaacaddu heerar kala duwan bay soo martay, maxaad ka xasuusataa heerarkii ay soo martay idaacaddu? Waxaan ka xasuustaa marka rekoorka laga dhegeysto waxaan oran jirnay waatan idaacaddii soo gashay. Xiisaha loo qabo? Haa, xiisaan u qabnay aan bergaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeyey, sanadadii ka dambeeyey, dadku waxaa soo baxay TV iyo xasab u mashquulay. Laakiin dadku waxay xiiseeyaan sidii habeenkii oo kale. Marka baadhan waatan inoo soo gashay idaacaddiinii caadigeeda la yaqaanay marka hore, dadku yaqaaneen Soomaalidu xubna uu jecel yima markay rekoordada ka soo diinaya. Waatay barnaamijka hore u sii socon doona. Aad iyo aad baad mahadsantay isku tagaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waatay daawadayaal, wareysigeen inuu weli bartanka kaga jirnaa. Halkan waxaan kula kulmay innamada inta badan agabka kala duwan ka ganacsada suuqa ku iibiya. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa goorma la aasaasay? Taariikhdan jeclay inaad la wadaagtid. Adoo magacaaga ku bilaabaya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Axmed Daahir. Haddii aan su'aashaas ku dayo, waxay ila tahay 1964-kii inay ahayd waqtigan xornimada qaadanay 4 sano kadib ama 3 sano kadib looda mid ahaan inay ahayd baan jeclahay. Ina ma xasuusataa heerarkii kala duwanaa ee idaacadda soo martay? Waxba kama xasuusto. Promotion oo khaas ah oo si faahfaahsan. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay adoo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa oo taariikh fac weyn leh. Goorma la aasaasay? Taariikhdii la aasaasay arrintaasan jeclaa. 2011-kii ay taariikhda ahayd March. Kulli idaacaddu marxalad kala duwan bay soo martay. Maxaad ka xasuusataa marxaladihii kala duwanaa ee ka soo gudubtay idaacaddu? Idaacadda qaranka marxalad kala duwan bay soo martay. Halkii maanta taagantay iyo heerkii fiican maanta taagantay marka la eego, marxalad kala duwan bay horoga soo gudubtay. Maxaad ka xasuusataa marxaladaha ay ka soo gudubtay? Wallaahi doorta aad iyo aad wallaahi. Hadda ilaa maalintii la taagan yahay, hadda wallaahi nolol fiican ayaa lagu nool yahay. Thank you.
isla dhinac soo jeedinta isku habaynta soo diyaarinta waniga oo ay durus rooray akhiraas ma dhaafno.